ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أتسجن ولا ليالوا إن أت سبسكرايب نو سارتان كبعدي كمبليل كان أت فورتان كبعدي لايك تن أت نو سارتان وليبا نوغود داشن لايك تا كبعدي شير نا أت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي في الله أسود هذا شيخ ريمي شانل قيبتان هدنا إذن سو قدبين دونو وقيبتي أفرات أيان روائنا إذن سو قدبيو إن شاء الله هدو إذن سو قارو أدنو عصبتين سبسكرايب لها قنبيل كنافورتا سي إذن سو قاران وحيابها عصب أن سو قلينينو هدي أصحابتين أدكم التهينا وإنا تلايك إيو شير أدهدا بإذن الله الكريم هذا نوح فصول دواتان قيبتي أفراد فسرادة ريو ينك برنامج كينا محات كوريوتي سؤال شحك توحي نقصو قرتي ديقة عبدي سلام عليكم شيخ خير الله كسيو وحان كوريوتي لابو جير لابو جيري أو فورا فورا شاك دوشي سايا وفهم الله أهي قرال كان وفهم الله أهي ديقة ويقصو علين كرتا والله سبحانه وتعالى أعلم. سؤال شحكت وحينا قصوا قارتي مريم عبد القادر السلام عليكم شيخ ريمي إلهي هكو حفيدو وحان كريوذي شيني مسكحدة إيقاني نيسو أو آن إسكا علينايو لكن ويقانينتي وان إسكا علين وايي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله رياضة قانين شدي ذا خير ويي محمو ما دام إذا ضدك قنينتا هدنا واحد دواء إيدشو واحد ملبا إيدشو إن شاء الله امتحان كستوك وهيستو واتكود بدونتا إن شاء الله نرى المعان سيد ملبك أمع أياكو سودو إلهي هكو دليو والله سبحانه وتعالى أعلم. سؤال شحيك تروح نقصه قرتي سهراء حسين سلام علي سهراء حسين سلام عليكم شيخ ولا شيء وحي يقول ريوتي إن سؤال شان سهراء حسيني وكحوم هاي مالها إسبيس مالها ويوضح حجر سنتهي والله سبحانه وتعالى أعلم. سؤال شحكتا وحي نقصو قرتي سؤال شان آد بي أولير تهي وانك قد بينا وأبيان صلاة آد بان أغاحو ماهينا انك قد بسؤال هذا ما دام أصحابتي ذات كمي تهي ويدير تهي سو قابي. سؤال شكالنا سو قرتي وحي تهي دي قلول شيخونا وحان كريو ذي دور هبين ويل aan kala taqnay oo dhowr jeer i bursanaayo bismillaahi wa salaatu wa salaam ala rasuulillaah laba mid ayay noqonaysa qalbigaaga adiga ayaa ku haayo hadii kale inta shaydaan ayaa magaranaysa ay u wato ama hadithu nafsi waaye wallahu subhanahu wa ta'ala aalam su'aash xigta waxay naga soo gaartay shankaron village assalaamu alaykum sheekh walaa shayda ayaa waxay ku riyootay wiilkeeda oo gaari dardaraayo وانا حاس والقبا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سؤال شاني وسؤال ولقى في عن يهي قولي قاسي إيشيك أذيق القرآن هلقى أخرستو يعني قولي قاسيتو أذكارتا هلقى أوغو صلاة ذا إي عبادة ذا هلقى أوغو صدقتنا هلقى بحيو امتحان يرى أياجرو إلهي هيدين كرين عمريو والله سبحانه وتعالى أعلم. سؤال شحيك توحي نقصو قارتي سيد جامع meel dooxa ah oo hadda xoolaha lagu daajiyo balse dhul beerad ah baan ka beeray geedo waaweyn oo xamur amase raqay aan ka beeray bismillaahi wa salaatu wa salaam ala rasuulillaah geedaha waaweyn raqayga ama xamurka aad bay u fiican yihiin waxaad ka tagi doontaa wax dhaxalgal ah wax ku ool ah awlaad ha ahaadaano maal ha ahaado سمعت ها هاتو شرف ها هاتو إيشاك أديغا وحان لوغو إلا وينين واري ميسي دي وحكا هرسو لما ديهن وحبا كهاري دونو أو يعدي كادن بين دونو أجر كودونو كوسو سعن دونو وحي ربان دين ها هاتو وحي ربط ها هاتو وحخير يا كهاري دونو والله سبحانه وتعالى أعلم. سؤال شحكت وحي نقصو قرتي بلا جامع شيخ وحان سدح ريو أيان كوسو قري ما آنان هيلين إلهي هكو حفيدو وانا سيدان وحان كوريوذي أنيقو آن قبين كابو
waxaan qabay socks sixama laga wada cagaaran ah een waxaan ila socday gabdho oo xiran jilbaab cagaaran aan ka dhaxgalo sheyga cagaaran adinka aad wadataan waa labiska ahlu jannaha lagu garto waaye insha allah waxaan idiin rajaynaynaa inaad ahlu iimaan tihiin wallahu subxaanahu wa tacaala aclam su-aasha xigta waxay naga soo gaartay maryan m ayaa ku qoran sheekhow waxaan ku riyooday aniga oo been la iga sheegaayo oo laydhahaayo furayaal badanay naga qarisay markaas isku naxay bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah waxbaa lagaaga digayaa wax adiga goobjoog aad ka tahay ii sheeg adiga oo la qarinaayo ayaad goobjoog ka tahay waxaa lagu leeyahay runta rabbiga kugu jecel ee sheeg ayaa lagu leeyahay adigana xoogo waad ka meermeeraysaa wallaahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha xigta waxay naga soo gaartay aaisha cali asalaamu calaykum sheekh waxaa iigu soo noqnoqotaa in aan ku riyoodo aniga oo ari xanaaneynaayo haddana iga lumaayo mana helaayo arigii ariga la xanaaneeya way fiican tahay hadduu kaa lumana way xun tahay wax fiican iyo wax xun ayaa isku kaa darsamay waxaa laga yaabaa in riyada shaydaanka kugu cayaaraayo inay tahay wallahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha xigta waxay naga soo gaartay iqra xasan waxaan ku riyoodaa derbiga guriga iyo albaabka guriga oo ku qoran tahay far carabi ah bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah su-aashaasi way dheer tahay waana riyooyinka shayaadiinta dadku dheeldheelayaan waaye wallahu subxaanahu watacaala aclam suhuur bintu suhuur waxay leedahay sheekh gabadh ayaa igu riyootay aniga oo gabadh umulay oo aan ayaan u bixiyey iisoo fasir uurna ma lihi laakiin wiilal ayaan heystaa mar horena waan ku soo weydiiyey iisoo jawaab kheer allaha ku siiya bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah laba mid bay noqon kartaa hadda haddii nolol cariiri aad ku jirto inshaa allah gabar baad dhashay gabadha adduunye waayo adduunye ayaa kuu soo socoto insha allah nolol farxad leh iyo reynreynle ayaad heli doontaa micnaho micnahaas waay micnaha labaadna haddii dhab uur adiga aad u leedahay gabadhan ayaad heli doontaa ayaan ayaad u bixin doontaa wallahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha xigta waxay naga soo gaartay ismahaana cali asalaamu calaykum sheekh kheer allaha ku siiyo riyadeedu waa saddex waxaan ku riyooday aniga iyo caruurtayda meel biyo ah oo la dhex ordaayo dadkuna iyagu wax yar fuushan anna waxaan rabaa su-aashan aada bay u dheertahay waal qaaliga ah xadka way ka baxday wallahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha xigta waxay naga soo gaartay kaltuuma nuur asalaamu calaykum sheekh waxaan ku riyooday naag layla qabo oo mindi ayay igu eryanaysaa bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah laba mid bay noqonaysaa haddii aadan hinaaso xaggeeda kaa haynin waxbaa lagaaga digayaa wixii xaggeeda ka imaado iska ilaali haddii qalbigaaga waxaad aad ku haysay aad magaranaysaa hinaasi wax yar ay jiraan xadiidu nafsi waaye wallahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha xigta waxay naga soo gaartay ubax daahir asalaamu calaykum sheekh waan ku salaamay waxaan ku riyooday wiil aan ayeeyo u ahay oo igu saxarooday anna dhabta ku haayo oon ciyaarsiinaayo waayahay bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah wiilkadii marba adiga aad ka siisid oo dhab ay tahay oo si fiican adiga aad u og tahay inshaa allah awlaad ma lagu qabaa waxaan joogaa yurub ciyaal ayaad heli doontaa qofta oo ilmaha ku riyoota ilmana haysanin ilmahana ay taqaano ilmo ayay helaysaa laakiin qofta ilmo iyadoo haysato wiil ay haysato wiilka aysan aqoonin cadow ayaa u dhow oo yacni hoosteeda ku jira iyadana ay ogeen waxaa la leeyahay iska ilaali wallahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha ugu dambeysa waxay naga soo gaartay muno maxamed asalaamu calaykum shukran waxaan ku riyooday mas yaryar oo badan oo madaxa timaha dhexdeeda ku jiraan groob ayaan ahay bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah
maska madaxa haduu marba aado salaada xaggeeda iska fiiri salaadaada hadii okay ay tahay dad baa rabaan inay ku sixraan oo ii sheeg adiga ku wareeriyaanay rabaan ilaahay ka magangal haddii laakiin uu magaranaysaa salaada galabgalab aad ka tahay salaada ayay tahay sidaas ha ku dhimanin abeesadii naareed waaye ilaahay ka xijaabo intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa waan ogahay dad badan ayaan uga jawaabin waxaan hagaajiyey ilaahay ajar hanaga siiyo waxaan qaldayna allah naga dhaafo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh